xogayaha muuraha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee u cid hibaaq cali maydhalaalis ayaa ka hadashay xiriirka saaxiibtinimo ee u bilaabmay dowladaha somaliland iyo taiwan arrintaasi oo ay dowladda federaalka ee soomaaliya si weyn walaac uga muujisay wadahadal ay naga taxeeyay anaga iyo soomaaliya marka iyagu xadgudubkii maanta sameeyeen waxa weeyaan in afaaraha siyaasadda inay kasoo dhexgalaan soomaaliland haddii heshiis caalami ah la sameeyayso wadamaha waxa khalada oo loo baahan yahay xukuumaddeenu marka ku noqoto heshiisyada ama wadafadigaas inay ka hadasho oo u soo bandhigto shacabka iyo waxa leedahay organizations ka international community-ga oo ka qayb galaya shirkaas because Somaliland maanta waxa weey wadan jirta ilaa 1960-gina marka hadda xiriir la sameeyayno de wax inaga joojin karaan maanta ma jirto talabaadna haday iyagu maanta aqoon iyaga baan aqoonsaday Taiwan way aqoonsadeen Somaliland way aqoonsadeen sababta iyagu uga hadlayaan xiriiraha sameeyayno de wax suurtagal ma aha marka iyagu baa inay isku noqdaan howlahooda iyo siyaasadooda arrimaha dibadda si ay qaabka u shaqeynayaan Soomaaliland imika xiriir waxay la haysataa wadamo badan oo caalami ah xafiiso wadan kastaba Ingiriiska waa ka furanay wadamaha Europe oo dhan America USA waa ka haysanaa xafiiso marka ma mid kasta ka daba cararayaan dayu shaqo haday ka digteen waxaas de kale aan waxa oran lahaa xukuumadda iyo Soomaaliland shacabkeedaba ina iyaga sheekadooda inayna waalina shaqadeena qabsan oo ixtiraafkeedana raadsanna wuxuu yahay dariiqa ugu fudud ee ay Soomaaliland waqti haadirkan ictiraaf waxa beesha caalamka kaga heli karto anigu waxa oran lahaa hadaa eegno wadamaha maanta ictiraaf raadinaya Taiwan waa ka mid laakiin wadan kale oo ictiraaf ka raadinaya waxa weyn wadanka Kosovo imika shacabkeedii ah u diyaar ah inay qaybta ka qaataan ictiraaf raadinta marka anigu waxa oran lahaa inay noqoto wax la wada isla wada shaqeynayaan xisbiyada mucaaradka dawladda iyo shacabkuba marka iyagu imika hadaa la eegayo wadamaha especially afrikaanku iyagu dhaqaale ku shaqeeyaan soomaaha marka dhaqaale hadda lagu shaqeynayo maanta waxa su'aal la weydiin lahaa Soomaaliland shacabkeeda iyo dawladeedaba waxa anagu diyaarnahay inay naga go'do in ictiraaf helno soomaa haday noqonayso inaad dhaqaale dhex gelino hawsha ictiraafka ictiraaf Britain la heli karaa wadan laga heli karaa saadan baa laga heli karaa laakiin inay noqoto howl dhinaca kastaba qof kastaba u diyaar yahay inuu hawsha galo way jirtaana wasaaradda arrimaha dibadda imika waa la shaqeynaa shaqayaal badan way sameeyaan inta dhinaca ictiraaf afka iyo heshiisada leela galaya caalamiga laakiin inta badan waxa u baahanahay ina low profile sameeyno xiriir fiican soo sameysano because wadamahan way rabaan in la xiriiraan imika Malawi iyo kale West African ama East African countries ku yugu diyaar yihiin in Soomaaliland la hadlaan laakiin qaabkii la hadlayay ayaa anigu oran lahaa waxa fiican in dib loo yareeyo insha Allah anigu oran lahaa markii ugu horeysay Soomaaliland ma aqoonsan in Taiwan kaliya waxa weyn xiriir caalami ah la sameeyay iyaguna sidaas anigana la sameeyeen taas waxay suurtoogaysaa waxayna naga caawinaysaa future-ka hadda anigu diyaar u nahay inaan qof kale la saaxiibno sababtay tahayna dee iyaguba qofkay doonaan wala saaxiibi karaan marka anigu waxaan noo haboon maanta in aan anigu yara eegno siyaasadeena oo eegno maanta ummada iyo shacabka ee Soomaaliland wax rajo xaqay ku jirtaa haddii ku jirtaa heshiiskan Taiwan inaan la sii socono laakiin haddii ku jireen yaa oo China ama wadamahan kale China waa wadan weyn adduunka marka haday iyaguna wax kala keenayaan table-ka dan waxa u baahanahay iyagana inaan ka dageysano qof albaab u xiran Soomaaliland ama qof u xiran adduunka maanta ma jirto Soomaaliland way furan tahay diyaar way u tahayna in heshiis la gasho wadan kasto adduunka u diyaar ah in qadiyadeena naga caawiyaan marka anigu waxa oran lahaa jaalanaba heshiis hadaladeeda de inaan la sii wado weeyaan Taiwan kaliged ma lagu istaag Taiwan neena laga ogaado waxa kala heshiinayna iyagu imika 15 wadan ayaa adduunka aqoonsaday Taiwan ma waxa kala heshiinayna inay naga caawiyaan wadan Soomaaliland 30 sanadood soo jirtay imika wadan kaliya oo aqoonsanana ma haysano ta waxba ka baran karnaa wadan sidaas oo kala ah hadaa taasu tahay wax future kale eegayo la oranayo waxa jeclaan lahayn inaan ka sameeyno dan waa sax laakiin hadaa oranayno kaliya waxa ku kalsoonahay happy ku nahay inay xafiis ka furtaan Soomaaliland aniguna inaan xafiis ka furano Taiwan de waxaas uu 7 sanadood waxay shacabku de u sugiyeen ma xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.